colaad iyo rasaas aan la isku aabayeelin oo saqdii dhexe xalay ka qarxday magaalada Boosaaso ayaa wali sii socota rasaasta iyo isweydaarsigii dagaalkii oo wali haatan ka tagan magaalo xeebeedka Boosaaso ee waliba ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Colaadda ayaa wali sii huraysa rasaasta aan la isu aabayeelin. Qaxa dadka deegaanka oo waliba markii hore qaxay iyagoo qaarkood shalay ay ku soo noqdeen waawaantii yareed iyo xabad joojintii ka dhexdhacday intii xalay soo hartay ee soo laabatay ayaa saaki dib u sii qaxaya. Dadkii oo raxan raxan u qaxaya waliba qaarkood ay la yihiin gawaari ay ku qaxaanay waliba ay lugaynayaan daafaha magaaladu daadsan yihiin ayaan rasaastu wali sii joogsan. Dagaalka oo sii laba lixaadsaday ayaan cid ku dhex jirta ama u muuqata inay kala dhexgalaysa aanay jirin. Dhanka kale, ciidamada PSF ta ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Puntland inay hurinaysa gaar ahaan dowladda hoose ee Boosaaso. Madaxa dowladda hoose ee Boosaaso iyo wasiirka amniga Puntland ayaa waxa ay ku eedeeyeen inay colaadda hurinayaan ayna buriyeen xabad joojintii shalay ilaa xalay lagu dhawaaqay iyadoo saqdii dhexe xalay ay burburtay xabad joojintii. Ayaa waxay sidoo kale sheegeen in wixii khasaare ah ee ka dhaco oo naf iyo maalba leh in ay dusha saaran doonaan madaxa amniga iyo wasiirka amniga dowladda Puntland iyo madaxa dowladda hoose ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Qaxa oo dadka oo tarab tarab u soconaya qaarkood lugaynahaya oo alaabtoodii dusha ku sita iyo waliba qaar gawaari ku qaxaya ayaa magaalada waxay uga baxayaan xayn xayn iyo koox koox. Dhanka kale, isbitaalkii ayaa buux dhaafiyey dhaawac iyo dad dhimasha iyadoo waliba uu xiran yahay dadkiina meel la geeya la la'yahay. Ayaa sidoo kale dadka madaafii xabaw ee xaafadahooda ugu tagtay iyo rasaas wiifta ah soo dhaawacday ayaa cisbitaalkii weli la geynahaya meel la dhigana la la'yahay. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay xabad joojintii ay ogolaatay ay buriyeen ciidamada PSF ta ayna rabaan inay burburiyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaalada iyo gobolka Puntland ka jira. Dowladda ayaa sidoo kale eedeyn dusha kaga saartay inay khalkhalgelinta amniga ay ka dambeeyaan madaxda PSF ta oo aan wax xil ah u hayn shacabka. Dadkii ayaa madaafiic xabo ah gurigooda ugu tagtay oday gurigiisa iska jiifa ayaa daaqada waxa ugu soo galay madaafiic xabo ah taasoo waxyeelaynaysa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Hardanka iyo colaadda siyaasadeed oo ku salaysan sadbursiga ee aan shacabku loogu aabayeelayn ayay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ka jirtaa taasoo ah u sababtana tahay cid dib kala xisaabtami doonta aanay jirin, waayo dhibaatada ay geystaan magdhowna laga weydiin mahayo naf iyo maal midna dib looga wareysan mahayo. Colaaddii way joogsatay hore u soco waa mas-uul ninkii wili soo taagan taasoo wili sii doonaya xil isagoo farihiisa wili ay ka muuqdaan dhiiggii iyo gaboodfalkii shacabka uu u geystay. Jawiga magaalada oo ah weli mid colaadaysan ayaa shacabku weli sii qaxayaan rasaastuna ay sii dhacaysaa iyadoo aan weli waanwaan iyo cid kala dhexgalaysa aanay muuqanin. Rasaasta ayaa daafaha magaalada dhan walba ay ka gaaraysaa dadkuna tarab tarab ay u soo dhaawacaysaa iyadoo qof waliba ama midka sii qaxaya ama gurigiisa jooga ay ugu tagaysaa taasoo keenaysa in cisbitaalku dhaawacyadu ay xad dhaaf ku noqdaan iyo dhimashada. Rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada ayaa iyaga ruuxooda haleelaysa ayaa waxaa la keenayaa ciidamada iyo dhaawaca ama dhintay cisbitaalka iyadoo qaarkood la sheegaya ciidamada PSF ta rasaastu haleeshay ee dhaawacooda iyo kuwoodii geeriyooday dhan loo soo mariyay cisbitaalkii la la'yahay taasoo ay isku horfadhiyaan halkaa isku horfadhiyaan ciidamada sababtoo ah gawaaridii ambulance ayaanay jirin meel ay marto iyo cid u joojinaysa ama ay u aabayeelaysa in ay soo qaado dhaawaca ciidamada dagaalamaya.
حقيت جوكت انا بين بدل الجنان دتك شعب كاوا وين ادي ادو قحيان جردي منغليا دتك شعب كاوا ادي ادو قحيا shacabka aad iyo aad u qaxaya in xaf magaaladii dhanka dhan waa laga soo dhamaaday dadka shacabka oo bisba soo socda kale indhihiin idin macalin anigu hadal kalaan idin ku sheego ma garan karo dareenka intaan la eeg oo ummada intaan la eeg lagu qaxiyay amase lagu raray waa dareen ka duwan dareemada maaragtay qofka bini'aadamka uusan dareemi karo hooyo ubadkeedii la dhiban iyo carruurteedii ee jiidaysa oo xilliga la lugeynaysa iyadoo maaragtay waxaysan awoodin maaragtay maanta maaragtay gawaaridu ay ku soconayaan marka waxaan ka baryayaa in si degdeg ah ilaahay maaragtay u kala qaboojiyo nabad degdegan ay ku dhacdo laga dhexdhigo waxa wadada yaacaya mase soconaya waa dareen hooyo intaasoo dhan ubadkeedii jiidaysa iyo waalid intuba